بسم الله الرحمن الرحيم كلتو عنا ونعكسن دادكا ندامنا يو مركز دوا جوكتان هالكاني وصومالي امريكان تي في ونسي توسيدي كسو قد بنينو استوديا هيغا كوي على مقالة دا منيابلس غوبالكا منيسورا عرقا مريكان داو ديال سيدة ورقبات كو مغلسين وضي دقميديو كسو عدي سيدة عشيغان بيشا قرحج سومالان ايا شرچ راي دواي قبتين وحاي كسو سارين قو آمو نور قضبا كواسي او كو ادنا ولكن iyo gulufka colaadeed ee ka oogan ama ka alsan in dhowaalaba gobolka sool odayaashaasi dhaqanku waxa ay sheegeen iyagoo isu dhan afka beeshana ku hadlaya in qodobada ugu muhiimsan ay ka mid ahaayeen in marka uu horeysa dadkaasi reer sool dawladda Soomaaliland ay ka gashay qalad isla markaana mas'uuliyadeeda ay iyadu dusha ku qaadanayso waxa kale oo ay sheegeen in aanay qayb ka ahayn ergeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo haatan doonayo in waan ay ka dhaxdhaliyaan Soomaaliland iyo gobolka Sool oo u dirayo uqaasha iyo garaadada iyo oday dhaqameedyada gobolkaasi Sool ka soo jeeda beeshu waxay afcad ku sheegeen in aanay haba yaraatay iyagu ku jirin kana qayb gali doonin wada hadaladaasi ama ergooyinkaasi uu dirayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxana markaasi ay sabab uga dhigeen iyagoo aan ku qabin kalsooni way aragnimadooduna ay tusayso in hore ay ugu khasaareen in meel ugu diray ama nabadayn uu madaxweynuhu u diray go'aannadii ay ka soo qaadeen iyo natiijadiiba uu ka hor yimid oo uu ku gacmaseeray arrimahaasi iyo sida loo arko shirkaasi jiraayd ee oday dhaqameedyadu ay qabteen ayaa waxaa falanqayn doona oo aan ka wareysan doona Mustafa Maxamed oo garabkayga bidix fadhiya marka horese Mustafa Sadow waad mahadsantahay Cali wayahay bal markuu horsa aan ka bilowno shirka jiraa'id ee beesha garxaj ay qabteen shalay sida orta markuu horsa ee horta markii hore cala waxa mudan inaanu markii hore samir yimaan kuna aanu dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay dadku kaga baxeen xulaadaha ka jira gobolka Sanaa Sool iyo Sanaa Sool gaar ahaan markii horta waxaan aanu samir yimaan waad la qabnaa dareenkaas aan qabtaan dhamaantiin waa arin aad iyo aad u xanuun badan ee calaw sidaad u sugtahayba markii aan waan ka yimid Soomaaliland oo halkaan imay waxaan la kulmay dadkii oo aad iyo aad u dhabaqsan oo colaadda Sool iyo Sanaa ka taagan ay saameysay oo dadka qaar siyaasadda u kala baxeen qabiil u kala baxeen reer u kala baxeen waxay noqotay inaad marka aad halkaan timaado aad dareento qabiilkaaga iyo cidda tahay halkaan soo jeedo marka horta arrintaas arrin aad iyo aad u xanuun badan ayaa ahayd waxay gaadhay Soomaaliya oo dhan inay magaalada Saad mooday inay soo noolaatay colaadii hore aan soo afjarnay markii ay taas jirto calaw waxa loo baahnaa hadii jeer ismariwaagii jiray in horta meel uu ku go'o meel uu ku jabo marka aan dib ugu noqdo golada hadashay ama gurtida hadashay garxajis waxaan mudda ra'yigooda qiimaha waxa siinaya hadii jeer culays weyn ka dhigaya in garaadadii Sool fadhi ayaguna u riyaaqeen waa markii ugu horeysay inuu aragnay beel beel u riyaaqday ama waa markii ugu horeysay aanu aragnay ifafaala iftiin nabadeed marka horta anigu waan bogaadinayaa runtii labada dhinacba qoladii arrinkan keentay iyo qoladii ka aqbashay labadaba runtii waxaan arkay inay tahay xal nabadeed oo Soomaalida lagu heli karo nabad waarta garaadada iyo reerahaasna ka dhigi karta magaranaysa saamigooda siin karta Soomaalilandna jiritaankeeda hore u sii kicin karta marka anigu horta runtii waxaan u arkaa fursad lagaga midho dhalin karo in lagu soo afjaro colaadaha hadda waaye dadka reer Soomaaliland qaybtood ayaa aaminsan in shirkan jiraa'id ee beesha garxaj ay go'aamadan ka soo saareen in ay lid ku tahay ama mucaarad ku tahay dowladda Soomaaliland arrintaasi maxaad odhanaysaa horta markaad eegtay dowladdu waa maamul iyagu waxay adeegsanayaan magaranaysaa balaankooda iyo qorshahooda iyo abaabulkooda gaarka waa administration waxna waa dhaqan laakiin Soomaaliland markii la unkayay waxa la isugu yimid saddex dhadhaar baa la mideeyey waxa la mideeyey dhaqankii iyo diintii iyo constitutionski marka anigu waxaan arkaa xubno kala gaara oo mid waliba ku wajahantay nabadgelyada qayb weyn ka qaato marka uma arkay iskahorimaad iyo litoona laakiin waxaan arkaa qayb kale ka mid ah dhirindhirinta calow in maaragtay la iska kala ergeeyo waa qayb ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed marka waxaan arkaa anigu xal wanaagsan loo heli karo labada dhinacba odayaashan shirka jira ay qabtaan wanaag bay ka sheegay ay ka hadleen garaadada kale ee sool joogana wanaaggoodii bay soo dhaweeyeen masalada iminka waa la isu soo dhawaanaya marka horta shalayto waxaan eegayda wararka adduunka oo dhammaan eegaya gebi ahaan ummadda Soomaaliya arrinka horta waa u riyaaqday waana soo dhaweysay waana ku farxeen waxaanad moodaa in mas-uuliyad wanaagsane ay maaratay sasaareen qaar ahaan beelaha garxaad calaw magaalada waad ogtayo dagaaladan waxaa keenay sawaxan badan ayaa keena waa markii ugu horreysay beesha isaaq hiil ay ka heshay beeshan daarood
وأنا أرى لغو فرح الموقت وهي مقالدة بحكة تاقني طلاقي يا داروضي طلاقي يا إساقي انت هو تاقني لكن هذا ما أنت وحنا أركنا إن أنا أرن كان أرن سير ذنبا أنا وحاين أن إنك إساقي أما بيل إساقي بيل كلاو داروضي يقول من كرتو كان ليدي كرتو داوع يحنو كسو قاري مركا وحنا أركا وحي يرينسا tension ki guuday nagu si balaaran laha ee reeraha gaari laha ee deegaanka kala gaari laha ee culad iyo argoos iyo xumaan badan si fudin laha marka waxaan arkaa arrinkaasi waa arrin aad iyo aad wanaagsan oo anigu iyo umada muslimiinka iyo Soomaali oo dhan xitaa maamulka Soomaaliya runta marka la sheego soo dhaweeyna 15 cisho qiyaastii ama 16 cisho ayuu hadda dagaalkani socday dad baa dhintay dad baa dhaawacmay guriya burburay madaafic iyo bilay baa soo meesha ka dhacay meel oran kan odayaashan shalay soo saaray go'aan go'aankan imika ay ku dhawaaqeen laftoodu oo soo habsameen oo walayti aan order runtii waxaad wadaa culadu sida loo abuuro way fudud laakiin nabad sida loo dhaliya muddo dheer bay qaadatay runtii bariyan boodayaashu way shirayeen waxyaab badan way soo dheelitirayeen runtii waxa loo haystay in odayaashu shirkan iska bilaabeen inta badan dawladda iyo maamulka laftigiisu wuxuu rabay inuu odayaasha iyo xagga dhaqanka ka galo inkastoo in dawladda laftigeeda ugu jirin strategic priority amba number 1 tii ugu horreysay ay ahayd aanay u ahayn xagga dhaqanka laakiin hadda waxaan wada maalmihii dambe dagaalku sii bilaabmay in iyaga laftigooda abaabulayeen xagga dhaqanka laakiin xagga dhaqanka ayaa waxaan wada inaan isu yara dheelitirnay imika oo isaaq laftigiisa ayaa doonayay inuu qaybahan kale ee kala jaadka laftigooda nabadgelyadii iyo ergooyinkii iyo wixii ay isu dheelitirnaadaan marka waxaan wada qaybtan garxadsku laftigooda inay yar dareemayaan in culays xagga dawladda kaga yimid oo laga qayb galeen xagga ergooyinka oo laga yara maarta caabinayo iyagoo adigu dee siyaasad hore iyo guli horan wax badan u tirayay marka waxaad moodaa inuu xoogaa gujin yari ay jirtay laakiin hadda waxaad moodaa guud ahaan dawladda laftigeeda soo dhaweynaysay inay maarta ergooyin ka qayb qaadato laakiin waxa ka maqan isu dheelitirkii reeraha beelaha isaaq oo wada midaysan ayaa horta ku qurux badnaa laakiin garxajsku sidan ay u hadleena waa si ummadda oo dhan deeqday weeye waaye beeshan garxaj laftooda waxbay ka tirsan yihiin dawladda xisbiyadooda mucaaradka dagaalo dhacay dad la laayay fogeyn la fogeynayay aan siyaasadda oo dhinaceeda lagala dagaalamayay waxa soo dhanbay tirsanayay marka ma la odhan karayaa iminka shirkan jiraadi go'aamadan ay soo saareen waxay kaga faa'iideysanayaan colaadda sool oo waxay markaasi doonayaan in ay xanibaan dowladda ama xukuumadda Soomaaliya maya horta u noqon mayso ma garanaysaa tallaabo ay ku helayaan guul gaar oo xagga siyaasadeeda laakiin sida garaadada ka muuqatay waxay sheegeen garaadadaasi inay ilaa 60-kii beesha garxadsiisu ahayd garabsaar ambaha ku shiraan khaatimo amba gobollo kale oo ay magaalada saarimahoodu iska haarimay iska taxan oo dhaqan oo ood wadaag badan ay wada lahaayeen qoladan garxad laftigooda waxay sheegeen inay ood wadaag badan iyo dal wadaag badan lahaayeen marka horta runtii dadku nabadgelyo ayuu baad moodayeen inay arrintan ka soo dhirirayeen laakiin xaq siyaasadeed oo wax ku jira ma jiro calow marna wax weyn siyaasadu waa xisbiga taagantay marna waxay taagan tahay waddanka laftigiisa baa u baahan maanta xal siyaasadeed oo guud marka maanta nina ku guuleysan ma inuu arrin xisbi iyo arrin ma garanaysaa nin iyo qof gaara keeno laakiin waddanku wuxuu wada baahan yahay guud ahaan dhaqan iyo siyaasadeed garaad iyo garaadlaan boqolkan nin ee fadhiya garaad jaamac wada ahee sool fadhiya kuwan garxadsku dhammaantood inay si wada yimaadaan oo maanta ay badbaado qaran keenaan sida Soomaaliya inay noqoto degaan maarata nabadgelyada lagu xana qaado calaa ummadu waxay u baahan tahay waa nabadgelyo maanta waxaanu kaga duwanay ummadda Soomaalida oo dhamay waa nabadgelyo deegaankeena waa nabadgelyaha laakiin colaadan maanta bilaabantay waxay nagu keentay magaalada dhammaan waxaanu ka soo shaqeynay 3 sano oo dambe in dib laysu su'aalo arrinta la isku hayaa ma dhaqan baa suwa siyaasad Mustafa warni horta haddii calaa horta su'aashu siyaasad kama maarmayso inkastoo dhaqan uu meesha uu jiro haddana arrinta siyaasad kama maarmayso dhinaca Soomaaliya haddii dhageysato waxay leeyihiin hadda nimankii demogaraasi USSC amba khaatimo waxa isku magacaabo amba SSC amba dawladdi daarooday hore dhacday ayaana weerartay oo magaraasi Dubai hadda noo imanaysay gas baan laga helay US baa halkan maraysay saldhigyaan heli lahayn halkan baa test lagu sameeyay fursadahaygo dhan maalinta yimaadeen election baan noo socday diiwaan gelin baa halkan maraysay waxa ayaga naga qasaya basically horta dacwadooda ugu weyn iyaga waa intaas nimanka kale waxa leeyeen dil baan ugu dhacay maalinka saldhinkii dhaqankii qaanka geesiga ahaa lagu horkacay baa la tooganayay cidii laysa garamayna dawladdu maxay wax uga qaban wayday qof kasta waa ogtahay argagixisana lagu sheegay magaranaysa intaasan soo dul qaadeenay horta qolba dood bay fudisay magaranaysa marka horta in conclusion marka aad eegto horta waxa meesha ku jira anigu sidaan aaminsanay wax weyn dadka sool amba deenimanka dhulbaanta waa nimanka Soomaalilandra kaalin kow ka ciyaaray waddanku la laayantood ma soconayo ciidana kama maarmayso ciidana waddanka kama laha marka horta waxa weeyaan waa niman waddanka ilaalin leh laakiin waxaan mudaysaa fagaran waa ka dhashay maamulkan ifka laftigiisa ayaa horta meesha ku jira dadba socotaan wax weyn dee qodobadii lala galay Cali Khalif Glein ayaan weli iyaga laftigooda xanaaqaad noqon la fulin marka waxyaabaha tabanayaan constitution-ka hana loo furo sool iyo sanaagii cayn
دوح كتشرة بها كتشرة يعني قيب جوزي هلاصي مركا عنو مركا صدا ويجوا إني مسوي مال لندن دوني حقوق يوحي دهربينا كه على المملكة وياه وقد ما تجيب حصل له حلنا بدات سيلو قال يعني أرتن يو واحد كسر فرصة بعد كده ما يصير من كان إمك جرادة دو أرت عادي أتبنو هم بلينا يا وحي سهرت هكين وحي مدة دو بهنا هنا هلام بهرت هلك من فلسطين لكن هو قيب يسام قيب سير كه لكان مدة سور سو مالن وحن أرت على وين فهنا من كان دول بهن تي كل حد سيد دولة هذه تليد بيسكويه إمك وحوي مامور بيسكو هيا وحوي كلام رصانة هذه كل حفلة ما كده حيا وحد مدين مك الدولة هي مامور كان من كان الجرادات اللي يقولوا بعثنا وحوقات تنشن أيها كنا لكن تنشن كم بحثنا حينداب كسومالن ما أنت وحن عرقية فرصة رباني إلى هيوكان ما أنت سومالن الجرب يبهن تيجي الجرب يبهين ما أنت قل حد زي أول يو يقولوا بعثنا بالجرب يبهين أبارة وضن كده عين عيش الله عين بجتة ما أنت وحي هلي كرنا سامي قيب سوين كو محب بهين لحدي قضاء على خليف قرين لوفليو أرمان سولي سنة كهذا يعني مدة الله فلسطين وتصان وحي مشكو كرهبان إن مقرنس حوجي سامي قيس كويه لان خاتمه ما أنت ورجل ليس كرس ومالن إن بورشاد ولا صاحب عن واحد لو قف إذا سكر شرتين كرس ومالن وأنا ما كان جرادة يلو بانتا مركا واحد فيلا يسافر جرد ولا أحسن كيرسل يجرادة ده مصطفى واحد تاجين تاهران وقوسنا صد الصندوق عرفت ما أحب رجي اللي قد لي لسانه لكن على صد الصندوق بان كود المناين أنت هدول مهناهات إما كل حكاية ما إحنا دونا نبض كود النواص مالن لكن أنا كتر سنين. مركا موقف كود ما أحب وإحنا دونا ست برسق الله وضه إيو سير النواص مايو إن حلب النواص مايو إن إسمه قيمس أنا سكوني بعدنا عرفت واحد مدد واحد الكود مركا لدرس. واندرس. دي أرتو على الضوض بوا حكست كيمانس. واي. مركا بوا على هرت بهال وضه فرست. أرتو مركا إنت كن نبض بينو كهالنا. واي. إن أنا كوسي ديران ما هسيد وح كلاجينا قلت وانا بض جوجل نبضت بوا حكست الواحد شو ده. لكن عرفت واحد سمعنا سمركا تعال وراه. يجي مدد دير بكو عتكيد إن يسمعنا هالقاطان. ما قرته. إما جاي ساق يجي لفت جود واحد كو عتكيد واحد يشوف يعني السول يستنى جي عين. يجي لفت جود ساق ولفت جود واللي كله واحد. واي ساق ولا ماشي ويد دكانه وكلت شو ده. مركا إنه جو هدنا وده دكانه هدنا الكونفرنس لسه يعندو إنه جو سمعنا بوسي تعال عين. طورت عرفت قاس سعر ماي. أنا واحد والله عرفت كان جرادو. سياسة دمارت يدين كوح معانين حد ما أنت سوى مالنا ويدين هبرانيسا ويدين باهانتاي ما أنت يدين كالدكتيت غرين كلا كونستيتوشن كي لحدي قبع على خليف حين داب كسوى مالنا نحكبهنا وده تاسوى التكوهات طلبات جرتوا حوين كونستيتوشن كسوى مالي عالو أنا سمعتنا إن بقيت اللي وسمي ترانسيشنال جفر مثل قصوا قاعدة اللي ممكن الدولة ده قد بقى كويه الحيرة الأسطورية أنت قبل نكون كرتين أنت نكون كرين كاسنو عادي مركا هذه الشر أنا واحد أورلها والواحد كستوي إنه قبلنا عرنا كسوي مالنا لأن كل دم منه هذا سؤال يسنا جي عين دون سؤال قدر دم ينكره كونستيتوشن هذا دون سؤال قدر دم ينكره لحد قد بقى دين سؤال قدر دم ينكره لكن نبت قليه ولا لا لا بد نعبه لا بد وياه هذه أول ما صرت الدعوة ذي الكاسنا وحها مستفع محمد أو فلقيني أرمها كسر اسمنا ذي قبل كا صول قارحنا قامدي وقدم بي بيشة قرج قرحجس وضي دغمدي ذو أي سوق بين تاني كله كان دم الدعوة ذي البرامج كانوا كائن تاني دبوا كل دوني تكورسه وحنا ذلنا هاي سدايو نبت قليل.